magacaygu waa yuusuf xasan ciyow waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay arrimihii galmudug inay dhowdhow yihiin in ay khayr iyo barwaaqo ku dhammaadaanna ilaahay baan ka rajaynayaa waana soo dhoweynaynaa in dowlad midaysan oo isku mid ah oo shacabka kuwada kalsoon ay soo baxda weyn oo soo bixi doontaa insha allaahu waxaan ka codsanayaa ummadda galmudug in ay wax midaysan oo raalliga wada yahay ayna dhisaan raallina ku wada noqdaan ayna si asluub iyo nidaam leh loo wada shaqeeyo kala firaarsano wax keeni mayso kala hadal wax keeni maayo qoftii wax ilaahay waa alxamdulilah qofkii waayaana inuu raalli ku noqdo waqti dow ma noqdo markaluu heli doonaa qofkii maanta waaya qofkii maanta helaana baruu weyn doonaa wax dhibahu ma jiraan sidaasaan rajaynayaa waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay sida quruxda badan ee dowladda federaalka ugu waddo shaqada galmudug waxaan u mahad celinaa ra-iisul wasaaraha xasan cali kayre madaxweynaha maxamed cabdulaahi farmaajo oo yimid galmudug iskuna daray galmudug inay midoodaan hal noqdaan sida quruxda badan ay u mideeyeen reer galmudug si ay rabaan dowladda galmudug inay noqoto maamul goboleed dhisan oo ku xiran dowladda federaalka sababtoo tahay haddii aan noqono dad go-an oo dowladda federaalka aan la soconin ma horumarayno waxaan noqonaynaa afartii sano aan soo dhaafna dib ugu noqonaynaa laakiin haddaan nahay dad isku duuban lana socda dowladdooda federaalka isku garab ah isku mowqaf ah waxaan helaynaa mashaariic waxaan horaynaa kala socod waxaan noqonaynaa dad ku tirsan dowladdeena waxaan u mahad celinaynaa sida noogu dhabar adeegeen madaxweyneheena sharafta leh ee ra-iisul wasaareheena xasan cali kayre oo muddo badan kusoo noqnoqonayay kana ayn rabeen horumarka galmudug dan kale ay usugu jireen laakiin horumarka galmudug si umideyn lahaayeen ay jeclaayeen anigoo cali xuseen taaliil waxaan ku faraxsanahay qaabka ay u waddo dowladda soomaaliya dhismaha galmudug oo xor iyo xalaasha ah waxaan kaloo ku faraxsanahay sida xalaasha oo haddan lagu wado baan aad iyo aad u mahadsanahay waan ugu mahad celinaya dowladda soomaaliya magacaygu waa weys cabdullahi cali wardheere waxaan ka mid ahay dhallinyarada reer galmudug ee joogta magaalada dhuusamareeb jecel in galmudug midaysan la dhiso waxaan rabaa halkan inaan hambalyo iyo bogaadin uga diro broseska socda ee xildhibaanada waa shaqo fiican waa waxaan sugaynay waa broses aad iyo aad u wanaagsan shaqada dhuusamareeb ka socotaa waa shaqo aad u fiican